gaadiidka guutada tobanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa la arkayay iyagoo maanta maalintii toddobaad oo xiriira ka qayb qaadanaya samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaadii iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoo maanta ciidanku ay fursad u heleen inay xaafadda Holowdaha ka soo saaraan dadkii shacabka ahaa ee muddada shanta cisho ah ay ku dul dagaalamayeen kooxaha maleeshiya beeled ah oo aan ilaa hadda la garan waxa ay kala faa'iideen marka laga reebo in dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay ku dhintaan. Fatahaadda wabiga ayaa dhammaanba si siman ugu fiday afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ka kooban tahay, waxaana tani lagu tilmaamaa masiibo aan horay magaalada u soo marin. In ka badan 20,000 oo qoys ayaa hadda hoy ay u tahay deegaanada Ceel Jaalle iyo 50,000 dishe ee duleedka bari magaalada Beledweyne, kuwaasi oo aan ilaa hadda aan helin kaalmooyin la gaarsiiyo marka laga reebo ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo iskood isku abaabulay, kuwaasi oo biyo dhaamin u sameeyey dadka halkaasi ku barakacay. Waxaase dhinaca kala jira in ciidanka Hiil Walaal ay cunno karin aan sidaa u badnayn u sameeyeen dadka habeen iyo maalinna iyaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaar ka hayaan dadka si aanay ugu soo dhex dhuuman kooxa tuuga ah oo iyagu caadaystay in dadka barakacay ay dhibaateeyaan. Maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka mid a bulshada rayidka ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya in ay indhaha ka qabsan xaaladda adag ee maanta ka jirta magaalada Beledweyne. walaal horta masiiba nagu dhacday, waxaana ka codsay horta Ilaahay ma aan weydiisanayna inuu naga kor qaado masiibadan. Ilaahay subxaana wa tacaala naga kor qaadi karo amarkaana asaa noo keenay. Marka dambena dowladda federaalka waxaan baaq u jeedinaynaa inay indhaha ka daboolan dhibaatada dadka reer Hiiraan haysato. Beesha caalamkan waxaan ka codsanaynaa in si degdeg dadkan ay wax u soo faragelis. Waxaa aad iyo aad ugu xumaa mar labaad mar saddexaad kusoo celinaa 80% magaalada Beledweyne biyahan aad arkaysaan ayaa wada saameeyay dadkii, xataa qaar gurihiisa gurkasta uu baxay meelay maraa intii ayaan wadooyinka go-an oo hadda aad aragtay baawuro waaweyn ayaa daldalkasi ugu jireen daaleen. Wax gargaar ah oo xaggina aadan iyo xag dowladeed naga soo gaarayna haba yaraatee ma jirto. Dowladdooda federaalka in badan baan codsi u jeedinay. Sidoo kale tahay adihii oo gargaarka degdeg usoo degdegi jiray ayana sidoo kale way ka gaabiyeen. Anigoo ku hadlaya magaca ayga iyo magaca maamulka gobolka Hiiraanba, waxaa codsanayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad ka soo gaaraan dadkaasi ee ku baaba'ayo meelahani aadka iyo aadka biyaha ugu dhaanfiyeen iyo dagaalada. Waa fatahaadii ugu darneyd ee abad soo martay magaalada Beledweyne tan iyo 1980-kii, waxaana guud ahaanba kala go'ay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Korontadii magaalada waa la jiray, waxaa xayiran xaafadaha qaar magaalada Beledweyne. Xaaladdu waa mid aad u adag, wayna ka sii dari kartaa haddii aanay gurmad degdeg ah helin. Cabdiweli Xasan Jimcaale Cawke, SNTV, Beledweyne.